Gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee dalka Sweden iyo Qaarada Yurub Xisbiga Nuur ayaa ka hadlay taageerada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani looga hayo guud ahaan Qaarada Yurub iyo waliba sidoo kale dalka Sweden. aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal wariye Liibaan Cusmaan Cali adiga iyo dhammaan bahda Ariel TV aad iyo aad baan idin salaamayaa in waaraad mahadsan tahay walaal waan dhowahay waxa weeye haddaan kaaga warramo xisbiga Waddani iyo Qaarada Yurub iyo hadda sida hawshu u socoto iyo halkii wax noo marayaan gaar ahaan dalkan Sweden annagu hadda baanu dooranay doorasho ka soo baxnay oo aanu dooranay gudoomiye cusub gudoomiyahaas oo soo dhisanaya guddidiisa oo isaga aanu la shaqayn doono annagoo ah guddidii hore marka horte arrinka Sweden iyo Qaarada Yurub meel fiican buu marayaa xisbiga Waddani waxa looga taageersan yahay Qaarada Yurub iyo Ameerika oo around the world si mugiyo miisaan leh ayaa looga taageersan yahay waxa weeye dhammaan Yurub oo dhan iyo daafaha adduunka oo dhan taageero badan buu ku leeyahay waliba waa xisbiga ummadda oo dhan ku soo biiraysa hadda oo meelo badan oo sida Ingiriiska iyo Sweden dad badan baan ku soo dhaweynoo dirtaba soo galay xisbiga Waddani oo rabeen in la jaan qaadaan kacdoonka iyo isbedel doonka dhacaya dalka ka dhacaya marka haddaan kaaga warramo taageerada xisbiga Waddani ku leeyahay Yurub iyo gaar ahaan Sweden aad iyo aad bay u ballaaran tahay dadku aad iyo aad bay ugu heelayeen xisbiga Waddani dadku aad iyo aad bay u doonayaan inay ka qayb qaataan isbedelka xorta xalaasha ah iyo xisbiga Waddani oo dalkii dadku hogaamin doona sinaan iyo cadaalad iyo Soomaaliland la wada leeyahay iyo meel loo wada waxa weeye cid kasta lagu soo dhaweynayo meel aan la kala lahayn xisbiga aan la kala lahayn iyo Soomaaliland aan la kala lahayn dadku aad bay ugu soo hiranayaan aad baan ugu soo dhaweynaa mar kastaba taageero cusub iyo qaar kale oo la xaadlay oo xisbigu ku leeyahayba marka walaal Qaarada Yurub aad iyo aad bay wanaagsan tahay aad iyo aadna way u weyn tahay taageerada xisbiga Waddani uu maanta ku leeyahay geesta kale gudoomiye Xisbiga Nuur waxa uu ka hadlay shirweynaha dhawaan ka qabsoomaya magaalada Hargeysa ee uu qabsanayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kaasi oo la filayo in jagada gudoomiyaha uu baneeyo gudoomiyaha hadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wax la wareejinaya ma jirto laakiin jagadii gudoomiyaha xisbiga Waddani waa lagu tartamayaa waxa weeye waxaana hadda inta la og yahay social media meel kasta ku jirta hadda jagada u tartamaya oo musharaxnimadiisii iyo codsigeedii iyo wadadii loo mariyay u maray inta aynu ognahay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeye marka taas hortay waa lagu tartamayaa jagadii oo waxa uu tartamaya ciddii codsigeeda dhiibatay marka hortay taasi waa talabaad waxa weeye si looga dareemayaa aad iyo aad bay u weyn tahay una wacan tahay Yurub iyo si looga dareemayaa iyo Sweden ahaan waayo waxa weeye waa taariikh weeye waxa weeye waa waxaan hore loo arag weeye gudoomiyihii ugu horeeyay ee taariikhda qoray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku dhiiraday ama sameeyay inuu ogolaado in lagu tartamo jagadii gudoomiye waa sharaf waa karaamo waa taariikh waxa weeye baal dahaba Soomaaliland ka ooli doonta hore uma dhicin madaxweyne wareejiyay gudoomiyaha ilaa iyo madaxweyne noqday ugu dambeyntii gudoomiye Xisbiga Nuur ayaa waxa uu ka hadlay muddadii uu xilka gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee dalka Sweden uu hayay waxyaabihii uu qabsoomay waxana weeye waxa noo qabsoomay muddadii anigu aan ahaa garabka dhalinyarada xisbiga Waddani laantan Sweden aan kamid ahaa gudoomiyaasha Qaarada Yurub ee Waddani Sweden garabka dhalinyarada inaanu laamo badan furay oo aanu Sweden oo dhan ku wareegnay oo aan dhalinyarada Sweden oo dhan gaarsiiyay oo iyo weyn baan gaarsiinay xisbiga Waddani ee Sweden waliba anigu maadaama garabka dhalinyarada ahaa gaar ahaan dhalinyarada oo dhan gaarsiiyay Sweden oo dhan meel kasta aanu maray isku xidhnay dhalinyaradii soona dhaweynay oo tusnay oo fahansinaan u sheegnay in dhalinyaradu tahay mustaqbalkii bari Liibaan Cusmaan Cali telefishinka Ariel Hargeysa.